taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyay dhimashada 3 qof oo 2 ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dawladda oo gaari ay la socdeen oo dul maray mid ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee ciidamada hawlgalka ka wada Soomaaliya Amison. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka General Maxamed Xuseen Madale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saraakiisha Amison ay qirsan yihiin falkaasi dhacay iyo in mid ka mid ah gaadiidkooda uu dilay 3 ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo 2 ka mid ah ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dawladda halka uu qofka kalena uu ahaa darawal. Gaariga falka geystay oo nambarkiisu ahaa 3600 ayuu sheegay in markii dambe ay qabteen isla ciidamo kale oo ka tirsan dawladda oo ku sugnaa meelanka fogeyn halka uu shilku ka dhacay, iyaga oo qabashada kadibna qirtay inay falkaasi geysteen sida uu hadalka u sheegay taliye. Waxa uu sheegay inay weli socdaan baaritaano la xidhiidha sida uu shilku u dhacay, hase ahaatee waxa uu dhinaca kale intaa ku daray in Amison ay diyaar u tahay inay qoysaska ay dadkaasi ka soo jeedaan ay kala xaajoodaan dhacdadani. Dadkii aan idaacadaha caalamiga la hadlay waxay sheegeen in aan arintooda qaranka Soomaaliyeed waxba ka qabanin, dhibaatana ay tirsanayaan caruurtiyoodii oo meydihiina weli ay bannaanka yaallaan. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa in shalay saacaddu markay ahayd 4:10 iyo daqiiqada yar oo la jira uu shilkaasi dhacay oo uu baabuur Kasper ah oo ah kuwa gaashaaman ee ciidamada Amison uu shilkaas ka mas-uul ahaa. Taargadiisa baabuurkaas waxay ahayd 3606, waxaana waday alifle ama laba alifle wimbaale tii waa hile. Shilkaas ciidanka booliisku marka uu dhacay mootadaas sidaasi qabsatay, waxaa daba joogtay mooto kale oo ay rag booliisii wataan, kuwaasoo ceyriyey lana hadlay rugaha kontaroolada booliiska ee ka horeeya ee meesha loo yaqaano Lafoole iyo Afgooye. Ciidan baa la hadlay, waxaa ku soo baxay daraawiistii booliiska ee Afgooye, waxaa lagu qabtay meel laamiga ah oo ay marayeen intaanay gaarin Afgooye. Waxay sheegeen shilku inuu dhacay waxa ay la cararayeen ay ahayd in reaction lagu sameeyo ama ruduudul ficli oo dad caraysan ay wax yeelaan. Waxaa watay ciidankaas oo madax u ahaa gaashaan la sare SK Kuteesa oo ah brigade-ka 27-aad ee ciidanka Amison ninka madaxda u ah. Booliiskii Afgooye ka yimid kuwii deganaa ceelasha biyaha, kuwa degana meesha loo yaqaan Lafoole, kulli iyo kuwa ceyrsanaya waxay isugu yimaadeen meeshii lagu joojiyey. Goobta shilka waxaa yimid ciidan taraafika ah oo ka socday saldhigga booliiska Afgooye. Waxay arkeen shilka dhacay, waxayna geliyeen buugga dacwadaha ee OB-ga saldhigga Afgooye lambarkiisa 230-aad. Dadkii waxa noqday magacyadoodii iyo ciddii wax yeeshayba halkaasay ku rikoord gareeyeen. Taliyaha ninkii u ahaa ciidankaas wuxuu bixiyey caddayn uu gacanta ku qoray oo ka kooban 6 qodob oo uu mar ummadda Soomaaliyeed inaan dhibno maanaan imaanin dalkan, inaan caawinaan u nimid leeyahay. Waxa dhacayna ma ahayn wax loola camdiyey ee waxay ahaayeen shil. Waxaan ogolnahay mas-uuliyaddana saaran inaannu qaadanno cararka aan cararnin ayaan loo qaadanin, inaannu sharciga ka baxsanaynay ee waxaanu diidaynay dad caraysan oo sivil ah inay yimaadaan oo annagana waxna gaaraan iyagana ay wax gaaraan. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in ciidanka booliiska ee nabadgelyada wadooyinka, kuwooda Afgooye jooga iyo kuwa Xamar joogaaba, ay hayaan warbixinta raboodkan iyo wixii dhacay, dacwadiina la baarayo, wixii ka soo baxana aanu la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed. Aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka iyo kaygaba, waxaan rabaa qoysaskii ay ka baxeen iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u dirno tacsi kaliya laaba oo aanu leenahay samri iyo iimaan. Allaah inaga wada siiyo. Waa naga wada dhinteen, waana ka xunnahay wiilal yaryar oo dhallinyaro ah in dhibaatadaas ay la kulmaan.
wixii sharci uu yahay iyo waxa baarista ku dhammaatana waxaa lagala soo xiriiri doonaa dadka ehelka u ah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan u tacsiyadayno ay sidaas u ogaadaan in aanay dowladdu hakranin qarankuna wax ka qaban waayin arrintooda ee aanu la soconno. ciidankani waxay ku joogaan sharci dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay, wixii ay sameeyaan ee xadgudubana waa lagala xisaabtamaya. Waxay ka madax bannaan yihiin ma ahan sharciga Soomaaliya, waxaa lagu dabaqayaa sharciga Soomaaliya u yaal, isagayna u hoggaansami doonaan. sidaasaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Maaha markii ugu horreysay oo sidan kale gaadiidka Amison dad shacaba ku dilaan magaalada Muqdisho iyo deegaamada ka baxsan iyagoo xawli dheereeya ku mara jidadka magaaladaasi.